It is now time to welcome to the podium the President-elect of the Republic of Somalia, His Excellency Abdullahi Yusuf Ahmed. We are now escorting His Excellency, the President-elect, to take the oath of office, and we're escorting him to the podium. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Anigo ah Abdullahi Yusuf Ahmed. Anigo ah Abdullahi Yusuf Ahmed. Lona Dortey Madahwina Jamhuriyada Somalia. Layena Dortey Madahwina Jamhuriyada Somalia. Waha iga wallahiya. Waha iga wallahiya. Iga billahiya. Igu billahiya. Igu tallahiya. Igu tallahiya. Waxaan ku dhaarnaya. Waxaan ku dhaarnaya. Magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay. Inaan u guto xilkayga. Xilkayga u guto. Si daacad ah. Sida daacadnimo ah. Oo danta dalka iyo diinta. Oo waafaqsan sharciga iyo diinta Islaamka iyo danta dadkaba. Waan u adeego dalka iyo dadka Soomaaliya. Ku jirto dhowrana axdiga. Dhowrana oo si buuxda u dhowra axdiga Soomaaliya. Iyo shuruucda. Iyo shuruucda kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wabillahi tawfiq.
walaalayaal waxaynu soo marray 14 sannadood oo burbur dagaal dheeg daata qaxooti iyo shidaaynu ku jirnay muddadaa dheer wixii ina gaaray waa ogsoonnahay waana ka xunnaa soomaalidu waxay tidhaahdaa tagtadaayo timaado u tooghay waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalka ka fakerro mustaqbalka soomaaliya iyo sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed inaynu ka fakerraa loo baahan yahay haddaynu baarlamaankiina dooranay madaxdiisiina dooranay madaxweynena dooranay shirki weleynooma dhammaano dhismeynooma dhammaane hawl badan baa inoo harsan waxaa inoo harsan inaynu xukuumaddii dhisnaa laamihii kale oo dowladdana inaynu dhisnaa inoo dhiman markaynu dhisnana waxaan u malaynayaa hawltii hore ka culus oo runtii loo baahan yahay inaynu dowlad iyo baarlamaan iyo shacab isugu tagno si aan soomaaliya u soo celinno qarannimadii ka burbursay iyo sharafteedii baa ina hortaal waxaynu wada ogsoonnahay in loo baahan yahay inaynu qarankeennii dib u soo dhisno hawlaha ina hor yaalna waxa ugu horreeya waa dhismaha qaranka heerka ugu sarreeya oo baarlamaanka ah ilaa meesha ugu hoosaysa oo ah gobollada iyo degmooyinka iyo dowlad goboleedyada dhisan iyo kuwa dhismi doona inaynu dhammaystirro yaa loo baahan yahay waayo qaranku wuxuu u baahan yahay madaxdii hoggaamin lahayd muddada kumeelgaarka ah ee 5 sannadood ah in la dhisaa waxaana inala gudboon si aynu waqtiga aad uga gudubno xukuumadda aynu dhisaynaa inay noqoto mid karti leh oo fulin karta dhibaatooyinka badan oo soomaaliya haysta sidii looga gudbi lahaa fulin karta baa loo baahan yahay inaan dhisno waxaa loo baahan yahay inaynu jamhuuriyaddii soomaaliya midnimadeedii soo celinno waxaa loo baahan yahay inaynu nabad horseedno hadde waxaa la yidhaahdaa fulay xanti ma mooga dadkiina badan ee kor fadhiya ee soomaaliyeed waa ogahay waxay u xamataan oo anigu waa ogahay oo waa la socdaa waxaad ii taqaaniin aana markaa anigu idiin sheegee waxaad ii taqaaniin nin dagaal runtay ma tahay horta mise anigaa mooday inay sidaa tahay maanta wixii laga bilaabo awal waxaan ahaaba maanta wixii laga bilaabo waxaad iigu talagelaysaa nin nabadeed nin nabadeed oo diyaar u ah inuu ummadda soomaaliyeed intay isa saabaxdo anigaad horta isaabaxaysaan dhammaantiina intay isa saabaxdo inuu meel isugu keeno qarannimadeediina dib u soo yagleelo oo horseed idinku noqdaad iigu talagelaysaan mar haddaynu hawshaas gelayno waxaan jeclahay inaan dul maro dhibaatooyinka culus oo ina hor yaal ee loo baahan yahay inaynu si degdega wax uga qabanno dhibaatada ugu culus ee ina hortaal waxaa weeye waa abnidarro iyo nabadgelyo la'aan waxaana loo baahan yahay waddanka inaynu nabad ku soo celinno waa aynu runtii qof waliba naftiisa uu ku talagalo inuu nabad ku seexanayo isaga oo dadka kale walaalihiisa gacmaha haystana inuu mustaqbalkiisa iyo
mustaqbalka ummadeena wax ka dhisi doono amniga aynu u baahanahay wuxuu u baahan yahay oo aan jeclahay inaan ogeysiiyo dalalka iigad iyo dalalka kale ee eu iyo adduunweynahaba inaynu u baahannahay saynu nabadda u xasilinno oo hubka isaga dhigno oo inta isa saabaxno gacmaha isu qabsanno midnimadii iyo jiritaankii ummaddana u soo noolayno waxaynu u baahannahay ciidan eu iyo ciddii kaloo diyaar inoo la'ah ay inoo keenaan ee amnigeena la ilaaliyo waxaan kale u baahannahay iigad iyo eu iyo qaramada midoobay iyo ururada kale ee aynu ka tirsannahay sida carab liiga inay inoo suurageliyaan inaynu dib u dhisno ciidan abni ee soomaaliyeed oo nabadda hanan kara oo ah ka kooban booliis iyo militari ciidankaas oo ciidanka kale ee aynu adduunweynaha ka sugayno ay iskaashan doonaan hubkana inay ka dhigi doonaan waayo danteennaa ku jirta dantu waxay ku jirtana waa lagu tallaabsadaa ee lagama baqo waxaan kaloo u baahannahay si nabad loo helo hubka dhigistiisu keligeed waafi maaha waxaynu ognahay dalkeennu wax badan inuu qasnaa dad badan oo qas ka shaqeeya inay jiraanna waa ognahay anuu aan ahaatan qof shaqsiya waxba ka sheegayn laakiin biladii aad qarsataa waa ku dishaa baa la yidhi oo waa ku qarsataaye runta inaynu sheegna weeye dad shida ka shaqeeya dalka jooga waxaynu u baahannahay wixii nabadgelyadeenna waxyeelaya magacay doonaan ha yeesheene inaynu ka hor tagno oo haddii aan walaalayaalowna daayaan leenahay haddayna dayn waayaan inaynu iska qabannaa waayo jiritaankeenna khatar gelaya haddaynaan iska qabanno markaynu nabadgelyada ka shaqaynayno waxa muhiimka ah oo hubka dhigista la yidhaahdo dee hubka dad baa watay dadkii watay oo hubka haystay waxay u badnaayeen miliishiya qolyo kalena waa jiraan magacooda haatan halka ka sheegimaye oo iyagu laftigooda sida ururo u dhisan waxaa loo baahanyahay hubka markii laga dhigo iyaga laftigoodu soomaali bay ka dhasheen oo soomaali weeye inaan suuqa lagu sii dayn ee in shaqada markii hubkii ay iska dhigaan in dhaqan celin loo sameeyo la jaheeyo camal ay ku shaqaystaan la baro bulshada ay ka mid noqdaan markaan ka hadlo arrinta la xiriirta dib u heshiisiinta waxaynu u baahannahay walaalayaal dagaalkaynu soo marray ee sokeeye anigu wax badan baan dagaal ku jiray markaan maanta runta caddeeyo dagaalka hubaysan raggii bilaabay madax baanu ahaa 25 sano ka hor jabhaddii ugu horreysay oo hubka qaaday baan madaxu ahaa xabadi waxay tahay waa aqaan xabadi waxay tahay ninkii og oo dagaal yaqaan baana nabadda qadariya oo macaankeeda yaqaan waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhaahdaa nabadii wiil bay cuntaaye wiil kuma dhasho waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda u guntanno dadweynaheenna soomaaliyeed ee islaayay ayaan darro isagoo walaala ah oo isku reer ah anigu haatan qaran odhan maye eh kulligeen oo dhan waxaynu nahay qoys baynu nahay isku af baynu nahay isku diin baynu nahay isku dhaqan iyo isku kalsar baynu nahay innagoo sidaasaynu haddana islaynay waxaa loo baahan yahay inaynu ummaddeennii meel isugu keenno oo dib u heshiisiin u samayno oo inta laysa saabaxo wixii lasoo dhaafay layska ilaawo sida gobol aan ka imid laga yidhaahdana wixii horay u dhacay xaladhalay in laga noqdo waxay la tahay dhammaanteen waa ognahay midnimada soomaaliya inay inoo tahay shii lama huraana oo muqadis ah marka dib u heshiisiinta haddii waxaan ku darayaa walaalaheen waqooyiga soomaaliya oo iyagu la baxay somalilan dad walaalaheena weeye dad runtii aan aad
kullay anigu nin baanahay idinkana waa filayaa aan uga xanuunsanayo wixii dhibaato horay u gaaray weeye waxa loo baahan yahay dawladdu markii xukuumaddu markii la dhiso wada xaajood nabadeed iyo sidii loo soo celin lahaa midnadda ummadda soomaaliyeed in lagu soo dabaalo arrintooda waana xaaraan mana suuragelayso xabad dambe inaynu ridno aan xabadu la tagno oo la dagaalanno walaalaheen walaalayaal dalkeennu waa burburay waxaan odhan karaa wax caawo ka nooli ma jiraan wixii infrastructure ahaa iyo wixii magaalooyin ahaa iyo waxaynu horay u qabannay ku soo tacabnay iyo wixii ilo dhaqaale ahaa waa burbureen waxaynu u guntanaynaa inaynu dib u dhis inaynu gallo muddo dheer ina ka qaadan doono waayo dalku waxba kuma noola laakiin inaynu dib u dhis gallo lama huraan weeye haddii kale horanimadeennu taabagal noqon mayso arrimaha aan korka sheegay oo ah dhismaha qaranka oo ah arrimaha amniga oo ah arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska inoo soconmayaan oo dowladaynu dhisannaa keligeed kuma fila waxaan markaa sidaa darteed rajaynaynaa adduunweynaha oo dhammi inuu inoo soo gurmado oo gacan buuxdo ina siiyo sidii aynu jamhuuriyadda soomaaliya uga dhigi lahayn waxay ahaan jirtay jamhuuriyad xora gobolkan wax ka deggan walaalaha kale ee gobolka inala degganaa iyadoo la siman wax la qabsata ay wada shaqeeyaan isna kaashadaan soomaaliya intay xorrada u noqotay intay xor noqotay anigu hanaqaad baan ahay waa joogay haatan yar maahi 44 sano ka hor waa joogay oo sarkaal ciidamad ahaan ahaa 44 sano gudahooda waxa ka dhacay gobolkeenna waa ka warqabaa waxaan rajaynayaa gobolkaani xasilooni waarta inuu helaa inuu gacmaha isqabsadaa inaan walaalaha kale aynu daliska nahay ee gobolka inala jooga innagoo mid ah ka wada shaqaynaa mustaqbalka gobolka iyo amniga adduunweynaha intaba waxaan jeclahay haddaad ii saabaxdaan inaan ku celiyo waxaan hore u yidhi soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadalka haddaad doonayso in la fahmo ama waa lagu dheeraystaa amba waa lagu celceliya waxaan jeclahay inaan dalalka afrika iyo adduunweynaha oo dhan anoo wakiil idinka aan codsi u soo jeediyo inay isla keen garab taagaan ciidan abni dhaqaale dowladda ku shaqayso iyo aqoonsi diblomaatiga ilaa haddaan layna aqoonsanayn markaas sidii waxaan jirin oo kalaynu nahay dadweynaha soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa codsiga ah wixii maanta ka bilowda walaalayaal waxaa laynaga doonayaa qarankeennii inaynu dib u dhisnaa qarankuna wuxuu inoo dhismayaa dowladda aynu haatan dhisayno yegleelayno dadweynuhu hadduu la shaqeeyo oo inta hubka iska tiiriyo iska dhigo gacan buuxda ku siiyo waxqabadkii dowladda si dalka aynu uga sabata bixino burburka iyo dhibaatada waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilowdaan waxaad hore u soo marteen wixii idinkala gaaray waxaanan rajaynayaa dhammaanteen inaynu innagoo wada socona aynu soo afjaraa dhibaatada ina ka dhex dhacday ee muddo dheer jirtay waxaan xusuusnahay hadda anoo xabsi fadhiya heesaan dhegaysan jiray anoo xabsi fadhiya heesaan dhegaysan jiray fannaaniintii raadiyo muqdisho waxay odhan jireen dumar iyo ragba ina soo dareershay odhan jireen marka aan u dareerno nabad walaalnimo saabaxaad iyo qarannimadii soomaaliyeed sidaynu u soo noolayn lahayn waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa waxaan filayaa berri waasoon walaalayaal waxaan idin leeyahay ramadaan kariim waana mahadsantiin.
Si aad ula socotid mar walba muqaalada cusub ee soo socda, subscribe ka taabo gambaleelkan furo.